السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السودة وهذا اوه ماي جاش كم بس تعبت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السودة وهذا ummad islaamka iyo soomaalida soomaali weyn iyo somaliland intaba waan salaamayaa soo dhawaada walaalayaal soo dhawaada welcome soo dhawaada ku soo dhawaada maanta waa xasaas sheekadu waa xasaas long time bay u dambaysay sheekooyin xasaas iyo aan ka hadlo long time bay u dambaysay wuxuu nin baa heeso wuxuu yidhi cibaadaysan cindiga ku haye taniba way ugu celin ciyaara waqti badan baan waxaan doonayay inaanan maaragtay aan Facebook iskaga baxo oo aanan maaragtay Facebook-kayga halkaas soo dhigin soona hadlin laakiin maanta way igu kaliftay sababta oo ah waxyaabo kaa xanaajinaya oo arashan temperature-kaaga ka dhigaya hay ayaa jira nacas xun ama wax arashan aadan qaadan karaynin oo runtii aad iyo aad aad uga xumaanayso ayaad arkaysaa saa darteed baan maanta aan maaragtay u soo galay fadxi aan ku salaamaya habaryar aad baan ku salaamaya soo dhawow marka waxa weeyaan runtii waxaan doonayaa inaan ka hadlo in nin la yidhaahdo xirsi bowdiya yare ayaan doonayaa inaan maanta aan maaragtay arrimo yar oo dee I don't know wax ka keenay anigu waxaan malaynayaa inaanu caadi ahayn markuu buugga qorayay buug qoray ninkaas buugga wuxuu ku soo bandhigay wax calashan laga yaqyaqsoodo waxyaabo aan ahayn damage calashan siinayana waxba ma yeelin somalilandna waxba mu yeelin amina warisna waxba mu yeelin laakiin asaga lafihiisa ayuu xusu yeelay lafihiisa ayuu maaragtay isu damage gareeyey nin istoogto madaxa iska toogtay ayaan anigu arkaa laakiin ninkan wuxuu ahaa markii dagaaladu ay soo galeen qof walba taariikh buu leeyahay haddii taada qofka bini-aadmiga taariikhdiisa la dabagalana xumaan kasta iyo wax kasta waa laga soo helayaa ninkani wuxuu ahaa nin geel jiro ah oo miyi ku weynaaday oo miyi joogi jiray kadib dagaaladii wax walbay keeneen magaalo reer magaal nin reer miyiya nin saaqida nin doqona nin nacasa wax walbaaba dagaaladii wixii garanta 1988-kii ka dambeeyey nooc kasta ayaa wuxuu noqday meel sare gaadhay ninkani isagoo siroya oo nolosha siro ka taagan oo lifeka siro ka taagan oo sumcad siro ka taagan ayuu siinaya wax ka soo saaray waxaa la yidhi ciirtaadhame ayaa ciidaada yaqaanaa qofku markaad heer gaadhsiiso aan waxaanu ahayn ka dhigtid inuu dib kuu adiga kuu farfaro oo dib kuu cayo ceyahaagii ceebahaaga u raadiyo de waa soomaalida dabeecaddaa leh soomaalida inta xun ayaa dabeecaddaa iska leh haddaba bowdiya gaab wuxuu ahaa nin dahabshiil u shaqeeya shaqaalu dahabshiilka ahaa sumcad darada iyo waxyaabaha uu isleeyahay markaa siilaanyo ka samee siilaanyo umadiba taqaano ilaa dowladdii siyaad barre wuxuu ahaa sharaf iyo cisi ku noolaa sharaf iyo cisi kaga jiray dowladdii maxamed siyaad barre snm kaga jiray dowladdii somalilan kaga jira meel walba sumcad ku leh sharaf ku leh wanaag ku leh wax walba oo saa u qaadaba u nolol iyo life wanaagsan uu kaga jiro ayuu wuxuu sameeyey siilaanyo kaaro xunoo meel uu ka soo xaday ayuu soo qaaday baa la yidhi kaarihii markuu soo qaaday dowladdu u keena waa kaarayaashii dowladda ay ka carartay dowladdii maxamed siyaad barre ayuu mid meel ka soo qaaday dabadna waxaa la yidhi inama yarar buu yidhi warbarkaale hadday ila kaxeeyo oo inama yaro darawalin xitaa darawalnimada ma uqoon baa la yidhi markaa kaaraha soo qaaday darawalin xitaa ma uqoon sida gaadhida loo kaxeeyo wuu soo qaaday dowladduu keenay sumcad maalintaasa ugu horreysay
dawladdi intaas macad ma kaga helay markii dambana Sillaayo uu u yeeray wuxuu ku yiri kaalay la shaqee shaqaalu ka dhigay heer aanu ahaan jirin aabihiina gaadhi iyo sirkiina gaadhin ayuu gaadhsiiyey haddaba habar jeclo ayaan rabaa inaan u soo yaro noqdo horta marka hore habar jeclo reerka la yidhaahdo ayagaa saa bawdiha isu jira ayagaa iskugooya ayagaa isxumeeya ayagaa ninkooga friidka ah ayagaa dhulka hoostiisa geliya taasi waa wax turuyah oo la og yahay waay maxaa saa u leeyahay waxaan sidaa u leeyahay nimankii s n m ee saraakiishii s n m ahaa meeye xaggee sumcaddooda ku dambaysay xaggay joogaan nin quraata oo lay iminka la magacaabo oo la yidhahdo hebel miyuu jiraa in allaale inta in allaale inta maxay ahayd ee lasoo qaadqaado hadday hebel tahay hadday hebel tahay hadday hebel tahay hadday hebel tahayba yaa waxa weeyaan niman ama garxadtisa ama habra wala raggaa raggoogii oo la mid ah ay habar jeclo lahayd raggaa raggoodii oo la mid ah ayay lahaayeen habar jeclo oo saraakiishii s n m ahaa xaggay ku dambeeyeen sumcaddoodii meeday nin walba oo galbeed ka soo jeeday waxaa loo sameeyey taallo qurux badan in hebel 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 la waa la yidhaahdaa magacna wuu leeyahay sharafna wuu leeyahay haddaba innaga kuweeni meeye xaggay ku dambeeyeen miyaa aragtay nin habar jeclo ahoo la leeyahay sarkaalkii hebel ama sarkaalkii hebel oo habar jeclo ka soo jeeda miyaa aragteen malaayiin bay leeyihiin oo magacyo leh oo la yaqaano oo la garanaayo xaggay ku dambeeyeen sumcaddoodii meeye habar jecla iyada xabaasha isku gurta iyadaa isdisha iyadaa isxaasida iyadaa ninka sharafta le oo dhan cagta hoosteeda gelisa ninka wanaagsan oo dhan iyada cagta hoosteeda gelisa waa sida ay u xaqirayaan Sillaayo maantaan xaqiraad lahayn waa sida ay maalin walba u leeyihiin wuu bukay wuu gaboobay war gabow goormaa laysku caayi jiray gabow goormaa laysku caayi jiray maalintiise uu bawdiyo gaab ka tegay maxay ahday madaxtooyada isagoo wasiiro heer saraca ee uu afartan ninna ka haystay uu yidhi kaale inuu dawladda afgembine maar isla markiiba isla maalintii isla habeenkii subaxay dareereen isla habeenkii wasiiro karu magacaabay Sillaayo yaa magacaabay soo Sillaayo maskaxdiisa kumu magacaabin soo aqoontiisa kumu magacaabin soo garashadiisa iyo wanaagii u dhashay soo kumu magacaabin maadaa bawdiyo gaabo magacaabay maadaa dawlad hayay markaa waxaan xasuustaayo kale godobo badan buu Sillaayo kuu galay 900 godobood buu kuu galay intaasoo godobood oo u kaaga galay tolkiisa ayaa jira ninka la yidhahdo ina salin somalilan heerkay taagan tahay isagaa soo gaadhsiiyey inta badan Sillaayo kursigu ku fadhiistayna waqti badan buuyuu geliyey maalkiisii oo dhan buu geliyey haddaba maalintaad bawdiyo gaabow injirtiyey maalintaad isku layseen madaxtooyada dhexdeeda ee uu badow yahay kugu yidhi badow yahow ille badow baa tahay qofku hadduu jaahiliye waa jaahile badow yahow xumee jaahilka uu kugu yidhi Sillaayo muxuu ugu jawaabay ina Sillin muxuu ugu jawaabay muxuu ku yidhi war xitaa intaa keliyaata ma ku xeerin weyday Sillaayo waynaadeerkii ina Sillin waynaadeerkii aduu kaa raacay ina Sillin wuxuu ka saaray madaxtooyadii buu ka saaray manuu istaahilin inuu ka saaro inuu adiga kaa saaro bay ahayd waxaa tahay nin intuu iska murqaamay oo aqalkiisa dhexdiisii iska murqaamay oo soo qaatay qalin iyo buug wuu xalaal wuxuu doonayay iskaga qoray baa tahay anigu kama naxsani Sillaayo waa la yaqaanaa maanta nin la baranayana maaha nin la leeyahay waxaasuu ahaayo waxaasuu ahaana maaha
waa nin la yaqaan adduunka oo dhan laga yaqaan adduunka oo dhan laga yaqaano udigaabo nin maanta la baranayo ma aha ma ku soo caan waxbaad lahaydoo dee waxa hayde waad fashilantay oo markii aad maxay hayday aad ka tagtay madaxtooyadii ee aad iscasishay ee aad carartay ee aad maxay hayday studi alele inta yarad urursatay baa kugu filan ayaad haddana waxaad is leedahay lacag kala samee buugga waxaad u qortay bal inaad haddana raadhac kale iyo lacag kale keeshid kama helaysid wallaahi billaahi tallaahi waxaa laysoo sheegay in dumarkii burco reer burco inay buuggaagii daaqadaha ku masaxayeen dhaska kaga qaadayeen waad is ceebaysay aad iyo aad baad isku ceebaysay fadeexadda adduunkaad isku samaysay wax allaaliya waxaad sinaaya ka qaadi karaysaana ma jirto maanta sumcadna habar jeclo kuma lihid intaa damiir kale de intaan damiir kale hayna I don't care waxba igama quseeyaan laakiin intaa damiir kale ee inuun damiir le hortooda sis ma soo taagaysid waana dhimatay qof dhintay baa tahay injir baa tahay waxaa tahay nin gogoshu meeshii lagu siiyey cuntada xeeradii cuntada lagu siiyey sidii yuhuudda xeeradii cuntada lagu siiyey dib ugu xaaray kuwaasaa tahay kuwaasaad maanta la mid tahay xeeradii wax lagugu siiyey ayaad xaar ku riday maryihii lagu xidhay xaar baad ku shubtay dhiiqaa kaa socotay hadal maaha iyo gaba iyo maxay haday iyo story aad ka sheekeynaysay waa diiqowday waa diiqaa kaa socotay waxaan kaloo xasuustaa waxaa jirtay islaan yaroo gudaha cumara oo reer burca markuu dahabshiil joogay waa lacag baa ka urursan jirtay lacagtay ku ururinaysay markii uu siinaayo uga yeedhay hargeysa lacagtii yarad jiscin buu kasii dhigtay wuu sii qaatay islaantii yarad wuu dafray waxumuu siinin hargeysay ku meeha noqday dhow jeer bay u timi waad ogtahay waryaha beer kaa samayn maayo waa true waa true story adigu waxaas leedahay wax true story qor laakiin weli ceebahaagii may soo bixin weli ceebahaagii waan doondoonaya weli ceebahaagii islaantii yaradee reer daayir ya aawi lacagteedii waxaad u siin weydi way dhimatay markay daashay ee wadnihii cataaday ee sagaal jeer madaxtooyadii ugu tagtay ee uu mar walba iska qaarijiy u yihi waa kaa daba imanaya ee ka daba iman waayey ya ayay burca iska qabatay way dhimatay islaantii wallaahi inaana been ka samaynayn way dhimatay islaantii yareeda dhimatay caruurtay ka dhimatay lacagtoodii sii ilaahaaga ka ba ilaahaaga ka cabso tuugiyo caga cadle waxaan ka codsanaya dowladda waxaan ka codsanayaa muuse bixi cabdi waxaan ka codsanayaa wax allaale wuxuu hanti leeyahay ila asagaa yiri sharci ma jiro asagaa yiri sharci muu shaqaynaynin asagaa afkiisa laga hayaa asagaa yiri sharci jirayba ma jiro gurigii dowladda ku jiraara bal haddaday hadda in ilaaha qufurraxiinkii fashilinayo oo ilaahay ceebeeyey oo fadeexaddii adduunka ceeshkii uu cunay ceeshkii uu la cunay siilaanyo ilaahay ku soo qabtay silsilad waxaad garanaysaan oo garan kartaan wuxuu yidhi sharci ma jirin absolutely sharcima muu jirin ba oo maxaad guriga dowladda ku jirtaa waxaan ka codsanayaa dowladda wax allaale wixii hantida ahayd ee dowladdu lahayd inay ka qaado inay ka qaado ayaan ka codsanayaa waxaan ka codsanayaa guriga in lagala wareego waayo isagaa yidhi sharci ma jirin wax allaale wuxuu leeyahay oo dhan in lagala wareego hadday dhul tahay hadday gurya tahay hadday wax walba tahay in laga qaado isagaa yidhi sharci ma jirin sharci ma jirin isagii afkiisa ka soo baxday marka sharci darro ayuu waxaa ku haystaa ha laga qaado ha laga qaado waa in laga qaadaa waa sharci darro gurigu waa sharci darro dhul hadduu leeyahay waa sharci darro hadduu maxayda jagooyin leeyahay waa sharci darro hadday guryo kale leeyahay waa sharci darro hadduu lacag bangiga ugu jirto waa sharci darro waxaba sharci darro ku haystaa ha laga qaado ha laga qaado
xoolo u la yimi madaxtooyada maalintu siinaayo u yeedhay islaantii reer daahir allayaa raxma raximiina ilaahay jannadii firdowsaa geeyey wixii uu ka soo qaatay jisdhinka ka soo dhigtay mooyaane shilin kale mooysan haddii lacagga u taallo bangiga waa ina laga qaadaa waa in laga wax alaala wuxuu haysta waa in laga qaadaa sifir zero zero waa in lasoo taagaa zero zero waa in laga dhigaa waa in wax alaala wuxuu haysta laga qaadaa waayo isagaa afkiisa ka yidhi sharci dar sharciba ma jirinba markuu siinaya isti hadday truu tahay waa in laga qaadaa muuse bixi iyo dowladdiisa waxaan ka codsanayaa ninkaa xoolihiisa in lala wareego waayo isagaa wuxuu yidhi sharci darro guriga ma sharci darro ku dhistay guriga ma sharci darro ku dhistay maxaad xoolo haysta ma sharci darra waxba saw wada sharci darra maaha ha laga qaado waa in laga qaadaa islaantii reedna lacagteedu u celi caruurtii way kaa rabaan oo xoolo lagugu leeyahay intaan lagaa qaadin xoolaha lagaala wareegin lacagtii deynta ahayd iska bixi iska bixi hooyadood way dhimatay waa rajooyin caruurtii yaryareed iska bixi xoolahooga bowdiyo gaabo shaydaankii dhukurnaayo ilaahay timaa kaa xiray kaamu gardarnayne saqajaan yahow bahal dhintay baa tahay nolosha ka dhacaye haddaada nolosha ka dhicin meel lagu kala tegay oo waxaan kuuli oday yaroo iska taayrayo iskaga tegay oo siilaaye maalintu ka tegaaye waa la rabay waxaa la rabay inuu soo noqdo ayay dadku rabeen dadweynuhu rabeen cid walba rabtay inuu shan santo sanee soo socdo xitaa u shaqeeyo ayaa la rabay isagaa ka tegay ikhtiyaarkiisa isagaa uga tegay isagaa yidhi maayo doorasho soo geli maayo bal sharaf ka wanaagsani miyay taallaa car madaxweynaha afrika ah car madaxweyne afrikaana oo noocaasa carha lasoo helo ma jiro siinaayo gobonnimo ku dhimanayaa du dhintana sharaf buu kaga tegay dowladdii sharaf buu kaga tegay wax walbuu sameeyey dhulkiibuu dhisay waddadii ceergaabo ee waxaan ku yidhi dowladdii maxamed siyaad barre ay dhisi kari weyd xitaa wuu sameeyey war makaasa cay istaahilaa xaram caleeg xaram caleeg bowdiyo gaabo injiro injirtiye gaachoy gaachoy buugii baad istiridaa ku iibsamo wallaahi inaanu ku iibsamaynin bilaahi talaaya daaqadihii burcaa sidaa waxaan ku yidhi loogu loo dhaska loogaga qaaday daaqadihii dumarkii markay kula yaabeen you disgusting you disgusting person baa tahay mid kalaan ilaawo soo alkan utaqaanaan uk anigu aan joogo london wuu isdhiibay wuu isdhiibay gabadh saynab la yidhahdo wuu iska dhiibay in maabti yihiin gurigeeda sharcigu ugu soo dhacay waa isagoo madaxtooyada jooga oo wasiir ah ayuu dowladda ingiriiska wuxuu u sheegtay inuu xamar ka soo qaxay inuu xamar ka yimi in balaaya ku dhacday in la kufsaday in balaaya lagu sameeyey dabeetana sharci bay dhakab ku siiyeen in dhafnad dhakab british passport buu haystaa ballan waxaan kugu qaaday ballan ballan ilaahay waxaan kugu qaaday maalintaad cagaha soo taagto london timaado ilaahay ballantii waxaan kugu qaaday waana jeel cagaa ku geliyaa jeel cagaa waana ku geliyaa adoo wasiira ayaad isdhiibta tiri maxay hayday waxaan ahay qaxoontii adoo wasiira ayaad sheegatay xamar iyo maxay hayday iyo abtirsinyadii reer reerahan dariska nahay tuug baa tahay cagacad tuug baa tahay idiyada tuug baa tahay ballanna waxaan kugu qaaday inaan cagaa ku geliyo jeel daf wayna ku siiyaa jeel waa inaan kusoo waa inaan ku xidhaa gebigaagaba car kaale london car nin haddaa tahay car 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 ukse soo taag car ukse soo taag ballan waxaan kugu qaaday itreskaad isku dhiibtay gabadhii aada isku dhiibtay magaceeda waan hayaa dreskaad isku dhiibtay waan hayaa dreskaad beenta ku sheegtay waan hayaa kaad maxay ahayd waxaad sheegatay waan hayaa wasiir baad ahayd oo waan hayaa wasiir somalilaanaad ahayd waan hayaa witness fara badan baan haystaa witness fara badan ama markhaati kaad u taqaanaanba waan hayaa car uk kaale car nin haddaa tahay laba xiniyoodla haddaa tahay bal uk kaale taasaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cadhadii haysay baan halkan ku hurkufay waan idi salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu